war ololaha laga wado warbaahinta hal la joojiyo ololaha laga wado saakadan aro diyaarinay khudbada diyaarinay mowduuc kale ku saabsanay su'aal baa isoo dhaaf nimba way diinay wuxuu leeyahay sheekhow reerkaydii reer kala islaynaya meeshan joogay baa qaaraa laga ururinaya qaaraanka waxaa lagu iibinayaa hubkii reerku wax isaga dhicin lahaa anigana waxaa la yidhi qaaraanka keen haddaan qaaraanka keeni waayana waa lay goyn oo hadalkaa layga goosan oo waxba layla bixin maayo oo waa lay takooriyo tuka cambaar le baan noqon cudurdaar ma leeyahay inaan qaaraankaa bixiyo daruuro ma tahay ya warbaahinta ya social media ololaha ka socda hub ururinta dhaqaale ururinta shilin ninkii ku darsada shilin dhiigga muslimka meeshuu ka geli lahaa maalinta qiyaamada isaga garanaya hal kelimo oo taageera a ninkii ku darsada ilaahay hortiisa markuu soo istaago dhuunta lagu dhego oo uu yidhahda rabbiyow kana ka qayb qaatay dilkii lay dilay meeshaad geli lahadaa garanaya adduunna khasaartayo faa'iido ma haysoo tolkaabaad isku laysa aakharana khasaartay oo naar baad ku gasho janno weyday lianna ilaahay agtiisa dunuubta laga galo shirki marka laga yimaado waxaa ugu weyn dhiig muslim oo la daaday ilaa nabigu dhaha sal allahu alayhi wasalam heer wuxuu gaadhayaa midkood uu isleeyahay xaq baad ku sugan tahay waxna kuma sugna buu nabi uhi sal allahu alayhi wasalam markuu saa wax u gelayo waa isla quman yahay qumanihiisaa qoorta ugu jira koox buu ka socdaayo kooxdiisu u arkaa inay xaq leedahay dadka kalena daalimi yihiin qoys iyo reer buu ka socdaayo wuxuu u arkaa inay xaq leeyihiin lagana gardaray bal waxaa laga yaabaaba inuu daliil daliishanayo oo uu leeyahay siday qabaa'ishu sameeyaan markay islaynayaan iyo ururada iyo siyaasiyiinta in qur'aanka iyo sunnada la luqunji baadho oo dulmigii lagu sugnaayo loo daliishado oo kii sidaa caqli la'aanta u ahaaye fasaad ka waday laga dhigo shahiid laga dhigo reerkaa difaacaysaa nebi maxamedna wuxuu yidhi ruuxii isagoo xoolihiisa iyo naftiisa difaacanaya la dilo waa shahiid xadiidku waa sax laakiin kelimatu xaqin uriida biha baatil kelimadu waa sax nebi maxamedna waa yidhi laakiin fitankan kuma saabsana maxaa adiga madluum kaa dhigay dulmisan dadka kalena daalimiin ka dhigay daalimiin baad wada tihiin waa ka nebigu uhi sal alayh wasalam ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtulu fi nnaar muslimku hadduuba isku kaco oo islaynayo oo qabaa'ishu ay islaynayaan deegaan baa la isku laynayaa war dadka dhulku waa wada deeqaa alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata war dhulkan miyaana idinka dhigin mid idinku filan haddaad geeriyootaanna hoostiisaa idin qaada haddaad nooshiinna korkiisu waa idinku filan yahay goormuu dhulku dadka deeqi waayay marka meel yar iyo tuulo yar laysku laynayo ya maya ree hebel waa inaan iska celinno laa qaaliba walaa maqluub mid adkaaday ma jiro mid laga adkaadayna ma jiro cuquud tobanaan sana laysleynayo billaahi calaykum maxaa laga dheefay mal faa'ida maxaa laga faa'iiday maxaase laysu laynaya caqligii baa baxay garashadii baa baxday cibradii baa baxday waxaan duruustan bannaanka taalla aan u baahnayn ruux wax akhrin kara keliya ee caamaygu akhrinayo limaada looga faa'iidaysan lahay limaada waxaan u istaagi laayihiin lianna waxa weye cuquushii baa maqan nebi maxamed baa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu aleyh cuquushii la sii saas daraaddeed lama garanayo meel loo socdiyo meel laga socdo siyaasiga ay ka tustay kursigu ka tusay dhiigga muslimiin uu isku laayowna waxaan ku leeyahay kuwii baabkaa bilaabay maanta khasaarsan allow yaa hebel iyo hebel oo qubuurta ku jira maanta soo warsada raggii dalka dumiyey oo qabaa'isha isku diray oo ummadda kala dilay oo ka ganacsaday oo kursiga ku raadsaday oo maanta dhulka ka hooseeya yaa soo warsada maanta siyaasiga jidkoodii hayowna waxaad ogaataa meeshaad ku dambayntanto waa halkaas marnaba ku guulaysan maysay dhiig muslimood u daadisay kursi iyo siyaasad iyo madaxnimo u daadisay.